بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي هبون دا وديال هلكن وعربسين يوسف حاد كسو دواتان قطبدا وقدار كرون وراركا عربسين يوسف ندن هنا وحاكم دا محاي تهي قرشاه وقد كن دولادا فدرال كاهي سوماليا عريمها اي كو جهي سو دا هذا اللذا حكومة دا هرقي سي مقدشو دا عدد كروغ مدي قيبا كميد اه مقالة دا قرده امام الكبوتلان يوسف دو كلو حاد وركنات كن داون تونتان دولادا فدرال كاهي سوماليا هيا maamulka koonfur galbeed waxa ay ku wareejisay agab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta COVID-19. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin heena saaxiibada qiimaha badan oo goor dhow diyaar garow iyagoo intaa ka faafaasan oo aan idin baqadno hadii ay buuna uu qadaro balse markaa waxaan idin ka codsanaynaa inaad subscribe kaad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararkii warbixinada hadii jeer sida joogtadeena halkan ugu soo baahina noqda wadaha ugu horeeya marka la kulan haboon saaxiibyal markan qadaradii gabulshada ogtahay muumin adigana usub ay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiguga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay marka la kulantay haboon saaxiibyal daawadayaal aynu ku bilaawno iyadoo dhawaanahan bay soo ifbaxayaan warar sheegaya in dawladda Itoobiya ay dusha ka riixayso arrimaha wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland si loo ambaqaado oo natiijo miro dhal ah looga gaaro aas oo ay siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aragtiyo kala duwan ay ka aaminsan yihiin arrinkaas ayaa haddana waxa isa soo taraya soo bandhigida qorshayaasha la xiriira wada hadalkaas hanaanka lagu wajahayo iyadoo dhawaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida aynu idin shaacnay uu qorsheynayo in uu magacaab gudiga Soomaaliland ku matali doona arrimaha wada hadalka ayaa haddana waxaa dhinaca iyo xukuumadda Muqdisho ay u hoggaamiyo Maxamed Cabdulla Maxamed Farmaajo dhankeeda ay wadaa qorsho la xiriira arrimaha hanaanka ay ku wajahi lahayd waxa markii ugu horeysay arrimahan iyo hanaanka loo wajahayo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay oo ka qabsomay magaalada Muqdisho ayaa la weydiiyay su'aal la xiriirtay qorshaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kaga aadan arrimaha wada hadalada waxa uuna ka hadlay in dawladda Soomaaliya ee qorshaha ee la xiriira wada hadalada uu sheegay in ka dawlad ahaan dhankooda ay diyaar u yihiin isla markaana ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dib loogu ambaqaado wada hadalada xukuumadda Hargeysa iyo Muqdisho waxa uu tibaaxay in muhiim ay tahay in laga fikiro mustaqbalka oo aan la fiirin wixii hore u soo dhacay wasiir Zabriya ayaa cadeeyay in ay u baahan yihiin wada hadalkan in loo wajaho si dhab ah oo aysan jirin cid la qasbayo. Waxaan ka jawaabay hadda hore adeer horta runtu waxay tahay Soomaaliland waa dad walaala ah oo magan laguna talagalay iyaguna aan aaminsanahay inay ku talagaleen sida waxay yihiin inaan lagu dhaafinin xal lagu midaysan yahay la helo wixii ay tabasho qabaan laga fariisto wixii taariikh hore dhacay inaanan ag fariisan mustaqbalka aan fiirino aan horo fiirino waxaan shaki ku jirin Soomaali oo aan Soomaalilan haysani Soomaali dharma haddana waxaad la socotaa inuu jiro fariimo iyo dadaal ku aadan in Soomaalilan iyo Soomaaliya ay mar labaad isugu soo laabtaan miiska wada hadalada sidii horay raysku ku jirayna aan la ag fariistan wixii horay usoo dhacay mustaqbalka la fiiriyo laga wada hadlo waxyaabaha jira laga wada xaajoodo xal anfici kara iyaga iyo dalka intiisa kaloo Soomaaliya isugu timaadaan la helo arrinka ah mar labaad Soomaalilan hadda jawaabta horan bixinayay waxaan taabtay inay jirto yididiilo cusub runtii yididiilada cusub oo aan ka hadlayana waxay ahayd wararka soo baxayay oo hadda ka taabatay u ka midig
هدي أي تهي الربها وذهب الله الصومال لأن الله بالله ولو وجهه سيدفع وحيبا هندورا يوم قرشة لو دنيها يلغوغا قرشة دنكا كيمد أما دنكا لكيمد وكل يسوه مسوحن دور أنه هدى كو يلاو يسدح قرشة اللي يلهو ميسك سارانو أن ينتو ذا هذا الله سمرتك أنه أن رمو إلا خسبا المجر وذا هذا الكبلو يسوح نقول دونا إن لو فريستو قرشي اللي بقيدا لكن محا مروا ربا آدي آد وعدكينيا أو أن رما إن دادك الصوماليات ميرت خستو أي جوغان أي كردك الخاذا دورة الفدرالكا أو هقاميو مدحوينا محا عبد الله محمد يا رئيس الوزراء حسن علي خيرة أنه وزارة أحرمها قدها وأمورها حتى أتكهر ليسا يكون مانتا ماشي الروج جوغيبا دورة الفدرال فاوكيل وقع وحن جعلها هنا وزيرت وزارة أين عدين عدين وأنا قدم وزارة وزارة أحرمها قدها دورة الفدرال كابا إلا السوماليين ولا هذا السومالي لها دفق وراءها يوحي كانت تمرايان لا قلو حال ونعكسن أولوه وضطعه أولوه مدوبان على الأجاب ليو حاد داو نيسان وراركا شبكة دا وراركا عربسي نيوس ودي اينو ايقنانا دا داد ايا كوفت هاي حافظك ميدا مقالة دا قردو امام الكبوتلان روب مهيغان اهو ساعده او دنبي يسي حولي اه او قد اي مقالة دا قردو اي حروم تا قبل كابري ايا دا داد حوغن وحاي كو دفتين حافظها مقالة دا سي دا داد كوحوغو دا اي كدشي روبكي دا اي roobkii ka daahay gobolka Bari ayaa buux dhaafiyay xaafadaha magaalada Qardho waxaana la soo sheegayaa in guriyo badan ay dumeen halka qaar kalena laga cabsii qabo in ay dumaan hadii daadadku ay sii socdaan waxaana jira gaadiid ay la tageen daadadku sidoo kale biyaha roobka ayaa qoysas badan guriyahooda ay buux dhaafiyeen halka laga daad gureeyay caruurta iyo dadka tabarta yar isla markaana ay agabyo kala duwan qaateen ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin qasaraha ka dhashay daadadkan ku rugmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari balse waxaa la hubaa in ay saameen ay ku yeesheen dhammaan xaafadaha magaaladaasi dadkii ku noolaa wali waxa daawaneysan wararka Arabsii News dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qalab caafimaad u haa ay gaarsiisay oo ay ku wareejisay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo talaabo ah waxa ay agab iyo daawooyin caafimaad ay gaarsiisay xarunta karantiilka ee COVID-19 ay u qorsheeyeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu ka hirgeliyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. qalabkan oo dhawaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in ay kala wareegeen qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya isla markaana ay ku wareejin doonto maamul goboleedyada ayaa waxaa loogu talagalay koortagista faafida COVID-19 mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya kala wareegay qalabkan iyo daawooyinka noocyada kala duwan leh iyagoona kaga mahadceliyay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu difaac ugu jiraa cudurkan coronavirus la yiraahdo waxaana jira kiisas la xiriira corona oo laga diiwaan geliyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed shabakada wararka Arabsii News wararkii aad ka daawaneysan saaxiibada qiimaha badan waa inaga intaad ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xiga intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo Ramadaanul Kariim